Yo guys, waan salaamayda maantina buu meel walba caalamka joogtaan waa walaalkiina Amiin Xasan ah idin leh ku soo dhawaada mar kale ee YouTube channelkayga hadda ku cusub tahay waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid aadan ka hilmaamin in aad taabtid gambalka saad ula socotid muqaalada soo socda TikTok waan qana TikTok muxuu yahay muxuu sana aan ku yahay TikTok waa application-ka oo kaliya yani si fudud ku saacideynayso in aad noqotid qof la yaqaano ah ama qof aan ah laga yaabo adiga hadda ii daawanaya in aad meesha iga soo baratay laakiin dib ku jirto waxay tahay sidee aan ku noqonaysaa TikTok gudaheeda Soomaalideena boqolkii 90 waan aqaan waxay sameeyaan laakiin boqolkii 10 oo kaliya ayaa ah kuwa qeyrka soo bandhiga kuwa qeyrka soo bandhiga hadad u fiirsid waa farqo tiris waa la tirin kara dhammaanteena waa naqana kuwaas laakiin kuwa waxyaalaha kale soo dhigaan la xisaab ma lahan gabdhaha waxay aanimo ku raadinayaan in ay jirkooda soo bandhigaan ay ku yaani eegistaan dharo ku dhigdhigan inay ku ciyaaraan inay badboodaan iyo inay heeso ku ciyaaraan hees walba oo soo baxda in ay ku ciyaaraan ama ba inay sponsor ay dhahdaan aad u maleysaba inay sponsor u yihiin wiilasha laba ay u kala qaybsadaan kuwa qaar ee gabdhaha isticmaala in ay aan ku noqdaan kuwa qaarna waxay isticmaalaan gabdhaha soo bandhiga social media waxyaalo ay yani ayagoo xiran waxyaalo ku dhigan ama ba dhilaayaan ayaa kuwa qaar reaction ka bixiyaan ama ba daba haayaan maalin kasta waxaad arkaysaa qof ayuu ku dhigan yahay maalin kasto Ilaahay keeno gabar cusub ayuu ku dhigan yahay maalin kasto Ilaahay keeno qof ayuu ku dhigan yahay saas ayuu aanimo ku raadinaya horta alxamdulillah aanimo wax weyn ma ahan qof walba ayaa noqon kara haday ku qoran tahay marka muhiim ma ahan in aad waxyaalaha soo dhigaysan in aanimo ku noqonaysan horta ma og tahay qof walba la yaqaano ah wuxuu loo yaqaano ayaa magaciisa labaad noqonayo tusaale ahaan gabartaas ma taqaana gabarta TikTok ku ciyaarta ama TikTok ku badbooda oo taas miya magacaaga waxaad muxuu ku noqday gabarta badboodaysa oo TikTok ku dhax badboodaysa marka adiga ay ku xiran tahay maxaad aan muku raadinaysaa walaa horta mid xasuusno waxa jiraan dad qaar hadda markay helaan 100,000 oo views ah oo TikTok ah way farxaan laakiin ininka waxyaalaha xun soo dhigayaan wallahi oo billahi oo tallahi maalin ayaa jiri doonto oo qabriga aad ku jirtid accountigaaguna oo furan yahay 100 views iska daaye hal views haddii qof daawado muqaalkaaga aad ka shalay doonto oo maxaa tusay aad dhihi doonto yaa iga tira muqaalkahaas aad dhihi doonto wili laakiin adiga hadda ii daawanaya fursad ayaa haysataa muqaaladaas hadda hawada aad ka saar kartid ama ba private aad ka dhigi kartid laakiin aniga waxa suggestion ku siinaya in aad muqaaladaas oo tir aad tirtid waayo aanimadu maxay ku tiraysaa haday ba berito aad ka shalay doontid noloshu way kooban tahay ma naqaano xilliga aan dhimanayno geeridu ma lahan xil u go'an geeridu ma lahan meel u go'an geeridu ma lahan da u go'an anytime waqti walba in aad xaadir noqtid ayaa looga baahan yahay waxaad arkaysaa horta shilka darad dhacay ilaa u naxariisto dadka ku dhinteen kuwa qaar oo social media isticmaalaan khaasatan TikTok isticmaala ayaa accountigooda private ka dhigay iyo muqaaladooda private ka dhigeen horta waxa Ilaahay ka barnaaya in Ilaahay soo hanuuniyo horta wax walba waxa loo baahan yahay qofka aad taqaanid markuu dhinto in adiga oo tusaale ku noqdo adiga inaad ku xig tahay adiga next aad tahay waa inaad maskaxdaada aad ku heesaa waa inaad maskaxdaada ku heesaa in aadan adduunkan ku waareenin marka social media haddaad u fiirisid waa sida mindidi oo kale adiga ay ku xiran tahay mindigaas maxaad ku isticmaal doontaa ma waxa ku isticmaal doontaa in aad ku dashid ama ba in aad baradho aad ku jarjartid marka I hope in muqaalkayga sense make sense yani in wax aad ka fahmi doontaan waayo adduunkan lama waari doono waa idin jecelahay dhamaantiina Ilaahay hana soo hanuuniyo aniga iyo idinkaba iyo inta muslim ah Ilaahay soo hanuuniyo inta aan ku wada kulmi doono muqaalka loo sidaan ah waxaa idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.